أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسو دوار ورك صباحنمي أعلن سيدة ميديا و صباحنمو اسنين أخوض بحساسي أي نوصة سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أكولن كي شاكيغا أبو راي أي قيرا إي عالو قود لابي كرد حمري مقالة دو مقدشو ميدوغا مشرحين تمعارات كاوغبي أهان توت بجاب كاوغالي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو aan ku horeeyay madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawi Hussein oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaari hore ee Soomaaliya mudane Hassan Cali Qeyre iyo wasiirkii hore ee amniga xilibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale kulankani ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka ra'iisul wasaari hore ee Soomaaliya Hassan Cali Qeyre ayaa madaxweyne Cali Guudlaawi ugu horeyntii ku bogaadiyay hanaanka daahfurnaanta ah ee uu maamulay doorashada aqalka sare ee ka dhacay magaalada Johar isla markaana waxa loogu fadhiyaa sidii uu u maamuli lahaa doorashooyinka aqalka hoose ee la filayo in ay ka kala dhacdo Johar iyo magaalada Baladweyne Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya oo muddo ka aamusnaa siyaasadda ayaa iminka galaangal xoogan sameystay maadaama maanta doorashadii ugu horeysay ee golaha shacabka ay ka dhacayso magaalada Muqdisho isla markaasina xubna ka tirsan gobolada Waqooyi lagu dooran doono si kastaba ha ahaatee xildhibaanadii ugu horreeya maanta haddii la doorto ayaa la kala ogaan doonaa saaxiibada farmaajo kuwa soo bixi doono iyo kuwa mucaaradka ah Hassan Cali Qeyre ayaa iminka galaangal xoogan wada isla markaasina waxa uu doonayaa in xildhibaano taageersan uu helo dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo tagay xarunta ay ka dhacayso doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray goobta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi Soomaaliland taas oo maanta loo ballansan yahay xaruntani ayaa ku dhex taala dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee General Kaahiye Ra'iisul Wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga maamulka doorashada gobolada Waqooyi ee SID iyo saraakiisha amniga doorashada isagoo kula dardaarmay in ay si hufan u maamulaan hawsha doorashada oo la qorsheynayo in ay maanta dhacdo dhanka kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ayaa Ra'iisul Wasaaraha ku weheliyay kormeerka ay ku tageen goobta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi oo dhowaan la shaaciyay habraacyada kormeerka uu Ra'iisul Wasaare Roble ku tagay dugsiga tababarka booliiska ee General Kaahiye ayaa waxa uu u daarnaa u kurgelida qaabka loo sugayo amniga goobtaasi iyo dardargelinta howlaha amniga doorashooyinka oo booliiska u xil saaran yahay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa si wadajir ah u soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi kadib khilaaf muddo dheeraaday oo halkaasi ka tagnaa sidoo kale waxa uu taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Xijaar kormeer howleed ku tagay hoggaanka gaadiidka booliiska si loo dardargeliyo howlaha u yaala ciidanka booliiska qaranka si kastaba ha ahaatee xildhibaanadii golaha federaalka Soomaaliya ayaa maanta kuwoodii ugu horreeyay ka dhacaya magaalada Muqdisho dhinaca kale midowga musharaxiinta mucaaradka oo si dadban isugu dhiibay farmaajo iyo doorashadii Soomaaliland oo gebi ahaanba la boobayo shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo haray yaab iyo amaka kadib markii kooxdii isku magacaawday midowga musharaxiinta ay ku soo dhammaadeen inay ka noqdaan doorashada aqalka hoose daawadayaal uu farmaajo ku boobayo kuraasta reer Waqooyiga ah oo maanta markii ugu horreysay ka dhacaysa Muqdisho farmaajo uu muuqda inuu isaga sidii uu u doono u maamulayo doorashada aqalka hoose ayaa dardar geliyay qorshihiisa uu ku boobayo doorashada aqalka hoose waxaa socda magaalada Muqdisho diyaar garowgii ugu dambeeyay ee gobolada Waqooyi ka hor inta aanay maanta soo bixin xildhibaanadii ugu horreeyay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina la arki doonaa kuwa taageersan farmaajo ee halkaasi ka soo baxa ergada dooranaysa xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa tababar xoogan lagu siiyay magaalada Muqdisho isla markaana maalmahan dambe ay halkaasi ku xariisnaayeen dadka Soomaaliyeed oo rajo ka qabay midowga musharaxiinta ayaa waxaa ku yimid rajabeel iyo walwal ay ka qabaan in farmaajo ku soo noqdo kursiga ugu sarreeya ee dalka si kastaba ha ahaatee xildhibaanada gobolada Waqooyi haddii ay soo dhammaystirmaan ayaa la arki doonaa inta taageersan farmaajo iyo inta mucaarad ah ee ka soo horjeedo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo golihiisa wasiirada oo xilka qaadis culus ku sameeyay
agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maxamed aadan koofi kulan aan caadi ahayn ee maanta duhurkii ay isku yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey xilka qaadistii agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maxamed aadan koofi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in golaha uu sidoo kale ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-addaasi oo loo magacaabay cabduqaadir cilmi cali golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta federaalka soomaaliya ayaa kulan ay maanta yeesheen ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo loo magacaabay cabduqaadir cilmi cali iyagoo uga mahad celiya agaasimihii hore ee hay-adda mudane maxamed aadan koofi howshii u soo qabtay ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska rooble kulanka maanta ee golaha ayaa ahaa mid aan caadi ahayn waxaana wasiirada xalay saq dhexe loo diray fariin loogu wargelinayo kulanka maanta oo qabsoomay labadii duhurnimo kulankani ayaa daba socda shirkii khamiistii dib loo dhigay oo toddobaad kasta ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada kaas oo lagu gorfaynayo xaaladda guud ee dalka koofi ayaa ka mid ahaa agaasimayaashii ugu xilka dheeraa ee soo maray dowladda federaalka soomaaliya wuxuuna xilka hayay xilligii xasan sheekh maxamuud wuxuuna markii uu farmaajo yimid noqday dad fara ku tiris ahay oo aan xilkooda la taaban si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo golihiisa wasiirada ayaa xilkii ka qaaday waa uuna soo dhoweeyey master koofi dhinaca kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo amray guddi uu u magacaabay fulinta xeerkii farmaajo soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ayaa galabta waxa uu magacaabay guddiga fulinta wareegtadii madaxweynaha ee ilaalinta dhulka danta guud kuwaas oo ka kooban ilaa afar xubnood waxaa xeerkii madaxweyne farmaajo soo saaray ayida ra-iisul wasaaraha isagoo guddigani inay ka shaqeeyaan amray howshaasi fulinteeda kow wasiirka arrimaha gudaha jeneraal mukhtaar xuseen oo guddigaasi guddoomiye looga dhigay laba wasiirka cadaaladda cabduqaadir maxamed nuur xubin saddex wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur xubin afar wasiirka waxbarashada cabdulaahi abuukar carab xubin waxaa muuqata in wada shaqayn dhow yeesheen maalmahan dambe ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaditan iyo markii khilaafkii ka dhexeeya halkaasi la xalliyey isla markaasina isku soo dhowaansho xooggan ay ka muuqato si kastaba ha ahaatee lama oga heshiiska farmaajo iyo rooble in kiiskii graan tahaliil gebi ahaanba dhulka lagu aasay dhinaca kale guddoomiyaha hay-adda culimada soomaaliyeed sheekh bashiir axmed salaad ayaa markii u horraysay ka hadlay bandhig dharka lagu xayiisiinayo oo ka qabsoontay magaalada muqdisho sheekh bashiir oo la hadlay idaacadda k n n ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay bandhig dharkaasi lagu xayiisiinayay oo ay ku soo wada bandhigeen dad isugu jira rag iyo dumar runtii waa munkar weyn maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna amray in indhaha laga laabto jinsiga kale waxay middaasina u saacidaysaa in uu indhaha ka laabto inuu dhowrsanaado ayuu yidhi sheekh bashiir waa macsidii oo la ammaanaya oo loo sacbinayo waana ka digaynaa waxaana leenahay dadka noocaas ahi ilaahay ha ka baqaan markaa waa ka digaynaa si kale ha loo shaqaysto oo ha la xamaasho ayuu yidhi sidoo kale wuxuu u digay dadka bandhiggaasi noocaas ahi soo abaabulay isagoona faray in si kale wax u soo bandhigaan oo ka maran xaaraan iyo in lasoo minguuriyo dhaqan gaalo sida uu hadalka u dhigay haddii gaalada dhaqankoodii iyo afkaartoodii la qaato hadda kadibna caqiidadooda ayaa la qaadanayaa marka shaygii xaaraanta ahaa haddii laga dhigay xalaal oo lasoo bandhigo oo layskugu imaanayo ayuu yidhi ugu dambayntii waxa uu carabka ku adkeeyey in wax diinteenna islaamka naga xaaraantimaysay aan la xalaashan isla markaasina aan laga baayac mushtarin dadka diintooda iyo akhlaaqdooda ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee xalay ayaa magaalada muqdisho lagu soo bandhigay bandhig quruxda isla markaasina loogu tala galay in ay ka qayb galaan quruxda afrika oo la filayo dhowaan inay ka dhacdo waddan ka mid ahay afrika si kastaba ha ahaatee dhowr iyo toban gabdhood oo soomaali ah oo wata dhar ku dheggan ayaa magaalada muqdisho rag iyo dumar aad u fara badan fiirsanayeen ayaga oo sidii dumarkii caalamka fashion samaynaya halkaasi socsoconayay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.